weli wararka guud ee janaayo 2019 ka dhawaada akhbaaraadka banaanka ee wariye maslax sala nina diyaar Ramos sheegay intii soo diyaarangay intii soo loo kuwaydi arama Ruushka madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa wali ba sheegay intii soo diyaarangay waan isla kulmo doona dacwad ooga gaarke uu safadaha inta fadeeyay uu soo weydi fargirinta Ruushka doorashooyinkii ee sanadkii hore ee ka dhacay guud ahaan madalkaasi Mareykanka Master Roberto Mueller oo ee dacwad ooga Trump ayaa wali ba intaas isku daray su'aalo loo kuwaydiyay intii uu eeyahay rajjo xumko ee walina uu sheegay intii dhigi doonto 7 gudaasho madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa wali ba sidoo kale sheegay intii uu badahay intii Master Mueller uu su'aalo ku weydiin doono si walina uu baaritaanka Ruushka uu ka tilmaamayto sal iyo raad batoona ban lahayna inkastoo madaxweynaha Trump uu ka adkaysaday intii wal hariire oo wada shaqeeyay boonku dhajarna hadda guud ahaan Mareykanka ee Ruushka haddana wali bayda sirdoonka Mareykanka iyo idan baaraayna intii hadda meelaysay ka jarta war filigelin oo Ruushka ku dhawaaday guudaha madalka Mareykanka waliyaba kala oo Trump uu sii sheegay shirki jiraaytiisu ku qowday xafiiska kiisha ee aqalka aad ayaa waliba uu ka hadlay aramo la xiriirta Hillary Clinton walina uu sii diyaarin ayaa intii su'aal waliba la ku weydiiyey fadeexade ee emailkii Hillary Clinton yeeri madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump wala kala uu sii Trump uu deenyaayna waliba uu soo ka eray agaasimigii oo kumil geer ka haye FBI-da Mareykanka Master Andrew Michael iyo waliba uu soo weydiyay indhi su'aal la xiriirta sidii aan adeeyay email-kii kiisha ee Hillary Clinton todobaadkii hore ee kooda Master Mueller uu soo gaamiyo iyo waliba wareysi loo weeladana heer ilaaliyaha guud ee Jefferson walina uu sheegay in dad kale ku wareysan doonaan hore iyo waliba 4 qof dacwad laan kuugi iyo waliba la xariirtay aramo fargelinta Ruushka inkastoo hadda mudooyinkii ka dambeeyay hadda haki ifbaayan xaaladda oo wareegtada haddii ku guud jirta guud ahaan ba lamada dal ee Ruushka ee Mareykanka fiirsadaya kana sharafto laho wadab kala maada TV ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaali akhbaaraadka banaanka waliba ku midayna wareegto cusub oo wada hadal nabadgelye ee dalkaasi Suuriya wareegto cusub oo wada hadale oo nabadgelis Suuriya iyo waliba iyo garwadeen ku yeyna qaramada midooba wayna la kuwada intii geeka la ka qowda magaalada Vienna wasiirka arrimaha banaanka ee dawladda Faransiiska Jean-Yves Le Drian iyo waliba sa sheegay in wala hadalku soo dhigay intii rajadi in ka dambeeyay xaalad siyaasadeed nigeera olaad ee hadda ku guda jirta guud ahaan dalkaasi Suuriya kulan Vienna la ku qowday iyo waliba iyo kooyaye maalmo ka hor kulan kala oo yoon la ku qowday Ruushka oo waan barbar dareera guud ahaan ba hadalkii ku bahi madwiinaga dalkaasi Bashar al-Assad kaas oo la ku qowday doona magaalada Suuje waana lan ka maga daray shirweynagi ee nabadgelyada ee hadda ku hadlayay guud ahaan dalkaasi Suuriya ergaga gaarka ee qaramada midoobay wadanka Suuriya Stephen D. Mister ayaa waliba sahadal koorhayso wada hadalay la weeladay wayna sheegay in tii waqtigii ee xasaasiga ahay yeeri ergaga gaarka ee qaramada midoobay aan fari dalkaasi Suuriya Stephen D. Mister soo kale waliba la sheegay in tii dawladda Suuriya iyo mucaaradka iyo wafuuda dhameystiran Andrait shirkaasi habaato kureed siid wareegta oo wada hadalay ayaa waliba dawladdii oo hankooda falaagada ka ee iyo waliba iskor fadhiyana wajiga koobad ee shirkaasi ilaa haddana wal haalmay ka diirna ciidamada dawladda Suuriya ayaa waliba iyo taageera ayna Ruushka iyo Iran tan iyo sanadka markii sahay lamada kuntumashanta walina radio aan qabsadana falaagada dhulka bilirnaa ee dalkaasi kiyaali maadaama militarigu sahay ku eedey boodidan sareet ilaa haddana madabiina Assad intii safadahay wada haajoodka ee isla galow isbeddelka siyaasadeed ee ahaan xulafada ka in falaagada dalkaasi ku dhisan dawladda Ruushka ayaa waliba yeen todobaadka hadda darana magaalada Suuje iyo kaga wada doonta shirweynanka magadaray shirki nabadeed ee dalkaasi Suuriya qaar ka mid ah diblomaasiinta reer galbeedka iyo han arabta ayaa waliba rumaysiina in Mexico la ka fadahay inta shir kale la ku qabada ee gacanta arabeed sidii linku gol la deera halka siyaasadeed ee hanaanka la kala dhisi kara nabad guud ahaan dalkaasi Suuriya